soomaaliga kaliya oo ka ciyaar raba koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka qatar ayaa ah akram cariif sida cadiga ah wadan kasta oo martigelinay ciyaarta koobka adduunka waxaa liiska oo kooxaha ka ciyaar raba kusoo galaa si toosa aan shuruudo ku xirneyn maadaama u yahay dalka marti gelinaya koobka halka wadamada kale ay soo maraan wareeg isreereebka xulka martigelinayo qatar oo ku mateli doona tartanka asagoo kasoo dhexmuuqa doo ciyaaryaha kasoo jeeda soomaaliya horyaaki horaanti aabisna utirsanaa jira xulka qaranka ee soomaaliya xacagram xasan xariifxitaa lagu tilmaama inuu kamid yaha ciyaartood lafdhabarka u ah xulka qaranka qatar haddaba wiilkan oo hadda lagu talmada labaatan iyo afartan jir ah xulka qaranka qadar wa xirtaa lambarka ko toawuxuuna ka ciyaaraa garabka badixweeryaanka waxaana magaciisa si weyn uu shaacbaaxay kadib markii uu ka dhigay tartankii koobka asiya sanadkii labada kun iyo sagaalio toban markaaso kaalin weyn ka qaatay guusha qadar ku hanantay koobka xilligaas agram wuxuu dhaliyay laba kamida saddexda gool ee qatarciyaarta finaalka ee kaga badisay xulka qaranka ee dalka jaban isidoo kale waxa uu aada ugu dhex muuqdaa tartankii wadamada carabta ka dhacay labada kun iyo ko yo tobankii xitaa waxaaxiligan wuxuu ciyaaraa kooxda al asad oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee qatar waxaana marki horeysa xiraslag tnmhig i in noqon doonto mid mucjiso ah